Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhagax dhigay bilowga mashruuca dayactirka wadooyinka isku xira magaalooyinka Muqdisho, Afgooye iyo Jowhar. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahaana Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa daahfuray mashruuca dhismaha wadooyinka xiriiriya magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Jowhar iyo Afgooye ee maamul goboleedada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Daafurka wadooyinkani waxaa goobjoog ahaa madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo madax ka socota dowladda Qatar oo mashruucan bixinayay. Qarashaadka ku baxaya dhismaha wadooyinkan ayaa waxaa bixinaysa dowladda Qatar. Dowladda Turkigana waxay ku guuleysatay dhismaha wadooyinkani. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi dhismaha wadooyinka xiriiriya magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Jowhar iyo Afgooye ka hadlay wasiirka howlaha guud guriyeynta iyo dib u dhiska. bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada, waxaa sharaf inoo ah maanta inaan soo dhoweynay wafdiga walaalaheena Qatar inooga yimid. Maantana ay noo tahay daahfurkii wada dheer oo 120 kilomitira oo ay noo fangareynayaan walaalaheena Qatar Qatar Fund. insha allahu tacaala waa 120 kilomitir. Muddo dheer ayuu soo socday barnaamijkan, hal sano ayuu soo socday qorshihiisu, waana hadda mashruucii ugu weynaa runtii. Dhinaca kale, mid ka mid a madax ka socota dowladda Qatar ayaa goobta ka hadlay. alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alyowm tama tawqiic cala bada fi tanfiid alacmaal fi mashruuciin jida xayawiyiin lilsomaali walshacb alsomaali maqdisho jowhar wamaqdisho afgooy. المشروعين بما يقارب 120 كيلومتر طولي، حارتين في كل اتجاه. احنا نعتقد ان الحمد لله رب العالمين ان هذا المشروع راح يكون له فوائد اقتصاديه كبيره للشعب الصومالي، فوائد اجتماعيه. dhinaca kale, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa munaasabadan soo dhaweeyay dhagax dhiga. waxaa ilaahay baa mahad iska leh. maanta waxaan dhagax dhignay jidkii Afgooye ee Koonfur Galbeed iyadoo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar iyo dowladda Turki iyo hay-addii bixisay dhismaha jidka. waxaan u mahadcelinaynaa labada dowladood iyo hay-adda bixisay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqeeyey, waqti fiican geliyey, una adeegayay bulshada reer Koonfur Galbeed. waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan joogno dhagax dhiggii mashruuca. runtii aan aad u sugayno waqti badan oo qaybta kamidhu ay tahay jidka isku xira magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar, kaasoo runtii qayb weyn ka qaadan doona horumarinta Hirshabelle iyo shabeellada dhexe iyo gaar ahaan Xamar caasimadda ku xiran. runtii aadaan u soo dhoweynaynaa barnaamijkaas. ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u mahadceliyay dowladda Qatar oo bixinaysa qarashaadka lagu dhisay wadooyinkani, sidoo kalena sheegay inay muhiim u tahay ganacsatada iyo beeraleyda labada shabeelle. madaxweynena waa u mahadcelinayaa. waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay anigoo ka wakiilaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan maanta joogno halkan dhagax dhigidda iyo bilaabashada dhismaha jidka Xamar iyo Afgooye iyo jidka Xamar iyo Jowhar. waxaan mahad u celinaynaa dowladda Qatar, madaxdeeda iyo dadka nooga yimid oo iyagu runtii na garab istaagay kuna bixin doona adduun lacag ah oo jidadkaas lagu dhisi doono. waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo iyaguna ah dowladdii qandaraaska ku guuleysatay. waan rajaynayno in jidkaasi uu noqon doono jid la mida jidadka dunida. waxaan u hambalyeynayaa labada madaxweyne maadaama maanta ay maalin cusub u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo la bilaabay in laga fuliyo mashruucyadii ugu waaweynaa sidii dalkeenna u bilaabay dibudhiska. maanta waa maalin iftiin cusub u ah ganacsatada iyo beeraleyda ka yimaada labada shabeelle oo ay u dhib yaraan doonto mustaqbalka inay ganacsadaan. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha iyo telefishanka SBC Muqdisho.